guddoonsaadka golaha wakiilada Soomaaliland u qaabilsan cadaaladda ayaa waxa ay saakay kulan la qaateen guddiga commissionka xuquuqul insaanka qaranka Soomaaliland. Kulankan oo muddo saacado socday markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi oo faahfaahin ka siiyay kulankii iyo ujeedkiisa. Waxaan maanta halkan ku kulanay guddida xuquuqul insaanka annagoo ah guddida maxay ahayd golaha wakiilada garsoorka cadaaladda shuruucda iyo xuquuqul insaanka si aanu iskaga xuquureysano hawlaha naga dhexeeya ee naloo igmaday iskuna baranno guddidaas oo aanu wada shaqayn joogto ah yeelanayno sida sharcigu banneeyey naloona igmaday taas ayaanu ka wada hadlaynay. Waran isxu guraysanayna in labadayada maxayda dhinacba aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa guddida xuquuqul insaanka sida fiican ee ay u soo ajiibtay ee ay noogu timid iyaga oo diyaar ah oo xog badanna na siiyey war badanna aanu isdhaafsannay. Waxa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud, waxaana hadalladiisii kamid ahaa: maanta waxaa noo yeedhay guddida cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada oo noogu nimay xaruntooda, sida guddoomiyuhu sheegay, isbarasho iyo warbixin guud baanu siinay iyo su-aalahayna weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Ta ugu muhiimsan laakiin waxaa aan maanta ahayd inaanu isbarannay oo aanu wada shaqaynna yeelan doono insha allah oo arrimo badan oo xuquuqul insaanka khuseeya ayaanu ka yeelan doonaa. Sida ay sabiin noogu majiirataa xuquuqul insaankeenna iyo sida aynu dimuqraadiyadda ugu dhaqannaba way jiraan dhibaatooyin yaryaro aynu xaliilan karo oo duruufaha dhaqaale keenayaan iyo aqoon darriba ay keenayaan, laakiinse aada baa laynoogu majirta arrimaha. Xaq baa la siiyey, sharcigaa siinaya in qolada kale ee private keenaan ay ka shaqeeyaan xuquuqul insaanka, annaguna aanu annagoo dowladduna magacowday ka shaqayno. Labadayadu waanu istaageerayna, waanu isbuuxinayna. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka bulsho magaalada Hargeysa. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobilo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees. Nasiib wanaagsan. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 gees ama xidig 2.24 gees. Tayo wa telesom.